حزبiga mucaaradka ay wadanay ayaa markii ugu horeysay ka hadlay gabadha yar oo ka mid ah caruurta ku xareysan xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa taas oo la sheegay in tacadi loogu geystay gudaha xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa Yunis Axmed Yunis xogayaha cadaalada ee xisbiga mucaaradka ee wadani oo warfidiyeenka la hadlay ayaa xukuumadda Soomaaliland iyo sidoo kale laamaha cadaalada ee Soomaaliland ugu baaqay in sida ugu dhaqsaha badan la ay gabadhaasi yar xaqeedii ugu raadiyaan oo shalay toole ka soo yeedhay والد طيارة أو تيف يا طريق دولة مدى سومالان بداي أو عرورو داري كيوية حارون تاقومها هرقيسة تاسو عرف فولحن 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 كاسو بحدي مركي أوديغا حرير راقي وبلشادة لحالي بلشادة رير سومالان يبلشادة ضمير كالوردن با آهات بيغو في العليين عرين حن باي نقطي إن عو حرير راقي oo inaan yar oo caruur ah oo dawladda lagu aaminay oo xarun dawladeed lagu aaminay in foolxumada inta la igi tacadiga inta la ku dhaco aad baan xisbihaan uga xunnahay waanan cambaareynaynaa waxaanan leenahay sidoo ruqsaa badan leh waa in arrinka cadaaladdu helo marna wala aqbali maayo in la yidhaahdo dadkii gacanta ku hayay kiiska iyo xaruntaas ay yidhaahdaan baadhis baa socota baadiskii qoyskii iyo qaraabadii ehelkii laga qariyo muddo 8 bilood ku siman in inay arintaas soo jiitamisay oo xaaladda la ogaa oo arinta foolxumada ay inantaay la faraxmeeyay ay socotay waalidkeed iyo ehelkeedina say sheegay laga qariyo marka waxay ceeb ku tahay qaranka ceeb ku tahay hay'adaha amniga ceeb ku tahay hay'adaha cadaaladda dalka ceeb ku tahay marka waxaan leenahay caawo cadaalad baa loo doonayaa hawo cadaalad baa dadka cadaalada jecel ee reer Soomaaliland u doonayaan waxaan ugu baaqinaa hay'adaha cadaalada dalka Soomaaliland inay arinta caawo yar hoos loo eego oo si transparent oo lala xisaabtamo dadka falka noocaas ka geystay diin ahaan iyo dad ahaan iyo deegaan ahaanba la aqbali kar maayo ceeb iyo magaxum ay ku tahay in ina yaro inta la qaranka isu soo lagu foolxumeeyo ayna waliba cadaalad helin marka waxaan ugu baaqaynaa dawladda Soomaaliland oo madaxweynuhu ugu sareeyo in madaxweynaha inaan taayir cadaalad hesho wax la qarqarinayo qoon baa ku jira marna bal aqbali maayo in dadka masaakiinta shaad dhaqaale ama shaad madaxeed loo xidho oo xaqoodi lagu dudsiyo marka waa la aaminay oo dawladda lagu aaminay inaan taayir dawladdana dadka ka masuula in xaruntii dawladda ceebtaas ka dhacdo waxa weeye in waa foolxumo waxaan ugu baaqaynaa kuwa jooga in talaabo laga qaado xarunta xarunta ceebtaas ka dhacday kuwa jooga in talaabo laga qaado oo sharciga la horkeeno sharciga wuxuu ay ku mutaysan sharcigu siiyo weeyaan in caawo yar iyo qoyskeed iyo qaraabadeena waxa weeye in sharcigu u heeliyo oo qaranku u heeliyo oo ummadu u heeliso ummadu ka dhidido oo noqon mahadnaqayna ummada Soomaaliland inay xumaanta iyo xajiimada nacab tahay marka arinta hay'adaha garsoorka cadaaladda cid walba oo CID iyo booliska waxaan ugu baaqaynaa in si transparent oo degdeg ah sharciga la horkeeno Star Television Hargeysa